waxaa weli baadi goob loogu jiraa dadkii ku dhintay qaraxyadii habeen ka hor ka dhacay gudaha magaalada muqdisho waxaana burbur xoogan uu soo gaaray dhismayaal ganacsi oo ku yaala waddada makaal mukarama oo isugu jiraan hoteelo maqaaxi iyo sidoo kale goobo kaloo ganacsi ah oo ay ku jiraan guryo dad shacab ay lahaayeen iyadoona dad far badan oo eheladoodii baadi goobaya lagu arkayay goobta ay qaraxyadu ay ka dhaceen qaraxa ayaa waxaa la tilmaamay in khasaare nafeed ay ka dhasheen maamo ka mid ah dadka ku hantida beela ayaa waxa ay sheegtay in hoteelka kuweit balaasa ay milkiyad ahaan ay u leedahay waxayna ka warbixinaysaa khasaaraha soo gaaray oo ay isugu jiraan mid nafeed iyo mid maalba hoteelka kuweit balaasma waxaan hadda taaganahay waa hoteelka kuweit balaasma kuweit balaasma dad badan baa ku dhintay dhallinyaray u badnaayeen jaamacadeed arday jaamacadaha ka soo galay gobollada bay ahaayeen hoteelkiina waad u jeeddaan wuu burburay kuma koobna oo keliya khasaaraha soo gaaray hoteelada kuweit balaasa makaal mukarama iyo sidoo kale maqaaxida hilaac uk balse waxaa jira goobo kaloo ganacsi oo iyaguna lagu iibin jiray qalabka elektroniikiyada iyo sidoo kale qalabka mashiinka waa kuwan ganacsatada iyaguna ku hantida beelaya oo ka mid ah kuwa iyagu iibiya elektroniki iyo mashiinka alxamdulilah horta ilaaha mahadle khasaaraha marka dhinacaaska loo fiiriyo annaga alxamdulilah waxaan soo gaaray iska yar decorationkan oo soo jajabe iyo alaabtan oo soo burburtay muraayadahan iyo derbiga gadaal oo dukaanka ka dumay wax oo khasaare kaleto dheerinama jiraan ku baabacday ilaa khasaare ilaa tobaatan kun oo dolar gaaraysaa waa kala soo maha alxamdulilahi rabbi alcaalamiin qof bini aadan wax kuma gaarin gurigii baa jajabay iyo makiinadaas ay iga baabaceen ilaa tobaatan kun oo dolar waa gaarayaan afar mashiin camal mid ka mid ah hooyo soomaaliyeed waan gurigeeda ku booqanay ayaa waxay tilmaamaysaa in gurigeeda hortiisa ay dukaan ay ku iibin jirtay waxaana ay sheegtay in burburka qaraxa saameeyey gurigeeda iyo sidoo kale goobteeda ganacsi waxayna sharaxaysaa waxyaabihii dhacay qaraxa kadib waxay soo gaareen qolkankan iyo meesha dabakaayada arkaysay kusoo gudbay wuxuu kusoo xirmay halkan habaaskii iyo wixii iyo bir buusan anigu waan dhacay ogaalkii iska tegay gacantaasaan buurtay gacanta waa jaban tahay halkan waxaa iigu soo galay dada iga baxshay halkan waxaa yaal wiil mayd ah ciidii wixii saddex qofood oo kalena meesha wiil weyse soo aaday iyo laba qofood oo anigi caawi rabto soo gashay intiiba dhagaxii burburka ku soo dhacay guriga halkan markii loo soo dhaafay qofkii halkan usoo dhaafay dabaqana ku soo dhacay wixii burburkii dhagaxana ku soo dhacay dhagaxyaa laga hoos bixiyay dadka saxaafadda askarta noogu yeereen sidaana loo caawiyay halkan aad arkaysaan waa goobihii uu saameeyey qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada muqdisho waxaana sii kordhaya khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay iyadoona shacabka soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ay tilmaameen in hanti far badan ay kaga luntay ganacsiyadooda cabdifataax muumin ilkacse jinaawke tv muqdisho